السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال ميل والبو أو أدوني ذاك جوكتان وقيبتي لبعض دقالكي عبد الله يوسف أما قصدي عبد الله يوسف يؤرر كأري اتحاد الإسلام يستنضيه سقا شرمات كي كود حمرتي مقالة بوصاصو أي عاصمة دقوب الكباري داو ديال قصدو حاين ومريسي مركي قوب جوكيه لسدن إنو قور رمي يا كوحدي كلاي لسو عتيبة أي كأم ببحين مقالة هرقيسة أي قارين magaalada boosaaso ee caasimadda gobolka bari dhisid waxay gaar ahaan ino joogtay iyaga oo ay ku degeen dhismihii injida loo yaqaanay oo ahayd xarun ay taliskii al-ittihaad al-islaam ku lahaayeen magaalada boosaaso qisadu waxay noo bilaabmaysaa halkaasi ku soo dhawaada daawadayaal ururka al-ittihaad al-islaami waxa uu ahaa urur diimeed oo aasaasmay waqtigii uu dalka Soomaaliya ka jiray xukunkii militariga ahaa ee maxamed siyaad barre ragii ururka aasaasay waxa ay ahaayeen culimo diineed oo badankoodu ka soo laabtay wadamada Islaamka oo ay jaamacado kaga soo baxeen ujeedadu waxa ay ahayd inay iska kaashadaan faafinta diinta Islaamka iyo kobcinta diinta waxay kaga duwanaayeen culimadii Soomaalida ee hore arrimo fara badan oo qof waliba fahmi karay tusaale ahaan culimadii hore waxa ay ahaayeen qaar ku abtirsada dariiqooyinka suufiyada sida Qadiriyya Saalixiyya iyo Ahmadiyya halka qoladan cusub ay aad uga soo horjeedeen afkaarta suufiyada guud ahaan culimadii hore waxa ay ka qaadan jireen axkaamta fiqiga madhabta shaaficiga oo kaliya halka culimadan cusub ay simaan afarta madhabood ee kala ah shaaficiya, xambaliya, xanafiya iyo malikiya culimadii hore waxa ay la shaqeyn jireen xukuumadaha iyo maamulada jira halka culimadan cusub ay u arkaan la shaqeynta xukuumadahan aan islaam wax ku xukumeyn dambi weyn oo khatar ah culimadii hore waxa ay dhiiri gelin jireen siyaarada qabuurta awliyada ka barakeysigooda iyo in wax loo qalo laguna duceysto culimadan cusub ee arrinkaas waxay ku tilmaameen shirki qofka diintiisu halis ku galiiso waxaana ay ku qaadeen dagaalkii ugu weynaa ee dacwadooda culimadii hore waxa ay xusi jireen mawlidka nabiga nabadgelyo iyo naxariisii korkiisa ha ahaatee waxa ay akhri jireen mawlidka burdaha iyo manaaqibka culimo kala duwan culimadan cusub arrimahaas waxay ku sheegeen bid'a aan laga soo gaarin nabi maxamed nabadgelyo naxariisii korkiisa ha ahaatee iyo asxaabtiisii toona waxaana ay arrimahaas ku qaadeen dagaal xoogan culimadii hore aqoontoodu way koobnayd halka culimadan cusub intooda badan ay aqoontooda diintu gundheereed culimadan cusub arrinkoodu wuxuu bilowgii hore ku koobnaa iska warhayn iyo iskaashi xagga faafinta diinta ah balse aakhirkii wuxuu isu rogay urur nidaamsan oo sharci iyo kala dambeyn leh waqtigu wuxuu ahaa bilowgii 1980-kii ama sannado yar ka hor dalkana waxaa gacan bir ah ku xukumayay waqtigaasi diban askar ah iyo uu adeegayaal aan dhaamin xukunkaas keligii taliska ahi mu ogolayn cid sheegta fikrad aan taageero iyo ammaan u ahayn kacaanka iyo hogaamiyaha kacaanka iska dhaaf ururo la sameeyo iyo afkaar la faafiyee xataa waxaanay ogolayn in loo fikiro si ka duwan sidooda laakiin hadday ogaan lahaayeen xaqiiqada dhabta ahi waxay ogaan lahaayeen in bulshada oo dhammi u fikirayso iyaga si kasoo horjeeda duruufta sidaas u adag ayay culimadii cusbiid ku heshiiyeen inay samaystaan urur nidaamsan oo ay ku hagaan faafinta diinta islaamka inkastoo culimada cusubi ay iskaga mid ahaayeen dhammaan arrimaha ay kaga duwanaayeen culimadii hore ee Soomaalida haddana iyaga laftoodu waxay ku kala duwanaayeen wadamadii ay diinta ka soo barteen iyo macallimiintii wax soo bartay taasi waxa ay keentay in ay isku khilaafaan sidii loo gaari lahaa ujeedadii ka dhaxaysay oo ahayd in dadka laga haqabtiro aqoonta diinta islaamka lagana sifeeyo bidcada khuraafaadka iyo xukunka aan ku dhisnayn shariicada islaamka qolo waxa ay aamineen in dadka la dhexgalo oo diinta la baro oo aan lagu degdegin in si toosa loo weeraro dhaqamadooda ilaa way isfaacayaan qoladaasi waxay aaminsan yihiin in dadku marka ay diinta bartaan ay iskood uga tagayaan wixii ka soo horjeeda halka hadii la weeraro ay isdifaacayaan oo xaqii aad waday aanay cidna qaadanaynin dadkuna waa dad muslim ah oo yara qaldamay ee in la fogeeyo aan ahayn qolo kale waxa ay u arkeen in ummada Soomaaliyeed ay haysato aqoon darro fara badan oo xagga diinta ah aqoon darradaasi waxay keenaysaa in dadku ka habaabaan ujeedadii eebay u abuuray haddii iyaga oo sidaas u lunsan ay dhintaan waxay halis ugu jiraan inay mutaan ciqaaba leh marka waxa waajib ah in aan qofka la sugin ilaa inta uu ka dhimanayo isagoo halowsan waa in xaqa markasta loo sheego wixii munkar ahna markii la arkaba laga reebo culimadii haddaba aaminsanayd fikradan dambe waxay aakhirkii aasaaseen ururkii caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray al-ittihaad al-islaami waqtigaas lama ogolayn in dalkii Soomaaliya laga sameeyo dhaqdhaqaaq aanay dawladdu ka warhaynin ama aan la shaqeynin marka waxaa lagu qasbanaa in si qarsoodi ah loo wado hawsha ururka al-ittihaad al-islaami sidaas qarsoodiga ah ayuu ururkii ku fiday waxaanu noqday dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee Soomaaliyeed ee fikrad kali ah ku midooba fikraddaas oo ahayd in islaamku noqdo manhajka nolosha ummada Soomaaliyeed qof qof ahaan qoys ahaan bulsho ahaan
iyo dawlad ahaanba shabakada xidid oo yaab badan iyo nidaam adag ayaa u suurtageliyay in ay dalka Soomaaliya iyo inta af Soomaaliga lagaga hadlaba si baaxad leh ugu fidaan nidaamka ururka ee adag waxaad ka garan kartaa in qofka xubinka noqonaya ee lagu aaminayo sirta ogaanshaha jiritaanka ururka inuu ahaado kow qof lab ah laba qof aqoon ila heer la yaqaan ah u leh diinta islaamka saddex inaannu ka yaraan da' la isla yaqaano afar in la yaqaano asalkiisa ehelahaan asxaabahaan iyo waxbarasho ahaanba shan inuu nadiif ka yahay cudur bulshadeedka Soomaaliyeed ee qabyaalada lix inaannu qaad iyo sigaartoona cunin oo u balowdaha xurka yahay toddoba inuu yahay qof sir xajin kara oo loo yaqaano inuu yahay qof sir xajis ah dhammaan haddaba daawadayaal arrimahaas iyo qaar kaleba waxa ay suurtageliyeen buu yidhi in xubnaha ururka Ittixaad ay noqdaan qaar xul ah oo hawshooda u guta si hufan oo aan cidna dareen gelin sidoo kale waxa aad arkaysaa shabakada xiriirka ee uu ururku lahaa ururku waxa uu dhisnaa sidan kow guddoomiye laba guddoomiye ku-xigeen saddex guddi fulineed waa sidii wasaarada oo kale afar golo dhexe oo u dhigma sidii baarlamaanka oo kale shan waa waxa loo yaqaano usro oo ah xubno xaafad ama degmo wada degan oo isku xidhan guddoomiye leh lacag joogtahana iska qaada tiradooduna u dhaxaysa 7-11 qof waa unuga ugu yar ee ururka lix shucbo oo micnaheedu yahay usrooyin badan oo gobolka wada jira waxa ay shucbadu leedahay amiir si joogto ah ula kulma amiirada usrooyinka toddoba hawaamish oo micnaheedu yahay rag ka tirsan ururka fikrad ahaan iyo hawl ahaanba balse aan weli xubin ka ahayn oo aan ballan xubinnimo la gelin guddoomiyaha sare markii ay daciiftay dawladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ayaa shaaca laga qaaday jiritaanka ururka Al-Ittixaad Al-Islaami oo muddo badan ku soo shaqeynaya Naansir ah markii hadaba dawladdii Soomaaliya ay burburtay ee dalkii uu ku bilaabmay qalalaasihii dagaalada sokeeye waxaa u muuqatay dadkii ku barbaaray nidaamka Al-Ittixaad Al-Islaami in aanay eegan karin wixii dalka ka dhacayay ee ahaa dilka boobka iyo xaqdarrada markaa qaar badan oo ka mid ahay waxay go'aansadeen inay gaaris u urursadaan si aanay ugu milmin wixii ka dhacayay dalka goobihii ay isku urursadeen waxaa ka mid ahaa gobollada Jubada Hoose Gedo Bari Nugaal Mudug Sool iyo gobollada Soomaali Galbeed gaar ahaan carru ogaadeen haddaba gobolladii ugu muhiimsanaa ee ururku aakhirkii ku xogeystay waxa ay ahaayeen gobollada Bari, Nugaal, Mudug iyo Sool waxay gacanta ku qabteen degada weyn ee magaalada Boosaaso oo markii dawladdii meesha ka baxday loo arkay in cidda kaliya ee lagu aamini karaa ay tahay nibankaas wadaadad ah intaas haddii aan kaga gudubno buu yidhi goob joogaha inooga qisoonaya arrintani waxaan u gudbayaa buu yidhi arrin ku saabsan tababarkii aanu ku galay xerada Nasruddin markii aanu galay magaalada Boosaaso waxaanu ku dugnay dhismayaashii injida oo ahaa taliska weyn ee ciidamada Al-Ittixaad Al-Islaami waxa ay ahayd xero aan deganaansho ka muuqan oo aad geeddi moodo dhowr jeer ayaan u dhaadhacay magaalada hoose waxaanan ka dareemay inaanay dadku jecleyn qolyahan wadaadada ah waxaanan arkay dad marka ayna arkaan daarayay oo ogaan u shidayay muusig ama dumarka oo kor u qeylqeylinaya si ay noo caragaliyaan annagana taasi waxay nagu keeni jirtay in uusanku noqon cudho cadha dirteed dhalinyarada Al-Ittixaad Al-Islaami ayuu yidhi waxay dadka u arkayeen qaar qaladkooda ku madax adag oo istaahila idbin dadka waxay tusayeen adyadeyn iyo ficil soomaaliduna arrimahaasi waa ay necab yihiin weliba haddii ay ka dareemaan amar ku taaglayn iyo awood sheegasho dadka soomaalidu ma aha dad aqbala cagajuglaynta diintuna may ammaanin adadkaanta sideedaba wax kasta oo adaday ku jiro way fool xumaadaan wax kasta oo la sahlaana way qurxoonaadaan qoladayadii socotada ahayd laba habeen ayaanu u hoyanay xeradaasi injida ee ku taalay magaalada Boosaaso oo ay deganaayeen ciidamada ururka Al-Ittixaad Al-Islaami dabadeed waxaana loo qaaday saldhig tababar oo lagu magacaabo Nasruddin waxa ay ahayd Nasruddin xero ay deganaayeen ciidan dhowr boqol oo askari gaaray kuwaasi oo ka tirsanaa Al-Ittixaad Nasruddin waxay ku taalaa meel 720 kilomitir galbeed ka xigta magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari oo lagu magacaabo Qow waxa ay ahaan jirtay tuulo la deganaan jiray quruumo hore oo weli dhismayaashii sii muuqdaan tuulada Qow waxay dhacdaa xuduudka ay gumaystayaashu dhigteen ee u dhaxeeya deegaanadii la oran jiray British Somaliland iyo Italian Somaliland dhinaca galbeed waxaa ka xigtay magaalada Ceelaayo oo qiyaastii saacad looga lugeeyo xerada Nasruddin waxa ay u dhaxaysay badda waqooyi kaga lingaxan iyo buuro koonfur kaga teedsan dhinaca galbeed waxaa ka mara tog ku shubma badda oo xaggiisa ugu xigta badda uu ka qoyan yahay ee lagu magacaabo biyo macaane meel ceelka in yar ka durugsan oo isla toga ahna waxaa ka soo burqada il biyo kulul leh oo dadka ka cabanaya inay lafuhu xanuunaan ay ku qubaystaan waxaa la rumaysan yahay inuu caafimaad la socdo goobtaasi mase hubo sida ay wax uga jiraan arrintaas halka ciidanku degan yahay meel ka yara durugsan waxaa degnaa xaasaska askarta ururka Al-Ittixaad taasi waxay ahayd ka soocmid bulshadii laga soocmay kala fogaanshaha iyo isfaham la'aanta dhacday waxaa qayb ka ahaa
gooni u baxaasi nin gooni isu saaray dadku ma jiro daawadayaal bal hadda qisada qaybta labaad halkaas haynoo joogo innaga oo jecel inaan qaybta saddexaad halkaas ka sii bilaabi doono haddii ilaahay idmo